ciidamada badda ee Talyaaniga ayaa bilaabay in boqolaal qof ay ka raraan jasiiradda yar ee Lampedusa oo ka tirsan jasiiradda weyn ee Sicily ee ku taalla badda Mediterranean-ka kadib markii la buuxdhaafiyay xarumihii qaxoontiga lagu qaabili jiray ee jasiiradda yar oo ay soo gaadheen hadda muhaajiriin cusub oo ka timi Afrika. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Talyaanigu waxay sheegtay in markabka ciidamada badda ee la yidhaahdo Marco uu 600 oo qof ka soo qaadi doono Lampedusa, isla markaasina uu geyn doono meel kale oo ka mid a jasiiradda weyn ee Sicily ama meel kale oo ka mid a dalka Talyaaniga. Maanta oo axadana wasaaraddu waxay sheegtay in dadka la gurayo la sii wadi doono, iyadoo la sheegay in maalin kasta bishani Julaay ay dad imanayaan Talyaaniga. Marka loo eego sannadihii dhowaa ee hore, 30,000 oo qof oo tahriibayaala ayaa Talyaaniga gaadhay sannadkani, halka sannadkii ka horreeyay 2021-kii tirada muhaajiriinta Talyaaniga gashay ay ahayd 22,700 oo qof. Sannadkii ka sii horreeyay 2020-kii tiradu waxay ahayd 7,500 oo qof. Lampedusa ayaa dhulweynaha Talyaaniga, intiisa kale waxay uga dhowdahay Afrikada Waqooyi. Waana halka ay beegsadaan kooxaha wax tahriibiya fadhigoodu yahay dalka Liibiya, kuwaasoo dadka ay saarayaan doonyaha yaryar ee halista geliya naftooda qof kasta ka qaada boqolaal dollar. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.